دعايد وحي صومران معارضة ما كان هذي معارضة كأنه هيسن وربحين دي صحيح ده كواسنة هو قامينية ولا هذلا ما حد لويه معارضة متين بالليه وقتها ما كان سير تاسي سير تاسي ما شو وبحلو وين وربحين تهلا سي أنا يرني راح ده ما كان نوصل لي من بحشة سنت ما كان نوصل لي أنا لا ور هذي لا يلا gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee cod engineer Faisal Cali Waraabi ayaa marka la soo booqday suuqa waahan oo dhawaan dab qabsaday gudoomiyuhu waxa uu kormeer ku tagay qaybaha kala duwan ee suuqaasi dab ku qabsaday waxaan halkaas ku soo dhaweeyay isla markaana warbixin ka siiyay goobaha dadka ay u diyaariyeen inay ku ganacsadaan mayor ku xigeenka caasimadda Hargeysa marka ilaa 6 suuq ayaan imika diyaarinay oo dawladdu si guud u wada diyaarisay oo gacanta ku haysa gudida heer qaran madaxweynuhu magacaabay ayaana mas'uuliyadda maanta gacanta ku haya oo u fadhiya shaqadeena way bilaabeen lix meelood ayaa la calaamadiyay lixda meelood intooda badan dawladda ayaa leh oo dhulkii dawladda weeyaan waxa jira goobo dadkeena shicibka ee wanaagsan ee ganacsatadeenu ay ku tabaruceen oo ka mid yahay Cumar Caydiid iyo Harwanaag oo iyaguna insha Allah aan qorsheynayno dadkii sidii loo geyn lahaa maxay yelay dadkii liistadoodii halkan baa lagu wadaa guddida arrimaha bulshada iyo ganacsatadii guddi ah ayaa gacanta ku haya oo liiskii 90% liiskii wala dhameystiray dadkii wax ku yeeloobay dhaqaaluhu ku burburay marka dadka qaybaha loo qaybin doonaa waxa loo qaybinayaa qaybaha salaano kale khudaarta iyo wixii la halmaala dhinac baa laga dhigayaa bacadlayaasha iyo bagaashleydiina dhinac baa laga dhigayaa bakhaaradii waaweynaa iyo intii muxuu ahaa jumladlayaashaana dhinac baa laga dhigayaa marka saddexda qaybood ayaa loo qaybinayaa halkana waxa ku haya injineeradeenii ee dawladda hoose oo dhowr ilaatan injineera ayaa ku jira droneskii baa lagu qaaday baaxadda dhulka waa la qaaday qorshihii shaqadii waa la sameeyay wax walbana waa inoo diyaarsan yihiin guddida ayaa lala wadaagi doonaa haddii la yiraa shaqadaasina si fiican ayay u socotaa waxa loo wax inaga qabiyay ma jiraan ugu dambeyn waxa halkaas ka hadlay gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee cod engineer Faisal Cali Waraabe waxaanu shacabiga Soomaaliland lagu baaqay inay wada jirkooda ilaashadaan isla markaana ay ka qayb qaataan dib u dhiska laga sameynayo suuqani wasaad sheegtay horta inna lillahi wa inna ilayhi raji'un waa masiibadani waa tuu ilaahay keenay ilaahayna subxaana tacaala samirkiisa waa leenahay iimaan wanaagiisa waa leenahay waa og jiray dad magaalinkeenu qaawan oo sawir eeg bayn soo galay hubiya saaxiibka la soo galay dawaynigam ciina ku dhisnay maanta quruxda ayaa abjid magaalooyinkeena tan waxa weeye waa mid ka mid ah masiibooyinka waynu ka soo bixi doonaa insha Allah ta'ala waxa weeye horta arintan waa wake up call waa weeye waa digniin meelaha kale isku raran ayaa weeye iguna in laga qabtaa hawsha haddii la yiraahdo si aanay tan kale noogu dhicin oo wadooyinkii laga sameeyaa inaan misan meesha la yiraahdo state house oo kale leh waa aragtay inta ummad degan hadduu dab ka dhaco intaas oo guriga qura ka bixi maayo meeshaas oo la qorshe leedahay anuu qorshe aanu hayay waxaan doonayaa dadka meesha laga raro gurigii state house-kan laga dhigo museum dhulka banaan laga dhigo meel baarka oo dhir lagu beero oo geelka dambe dumarka iyo lagu nastaan ka doonayaa insha Allah tacaala qorshahaas waa la wadaagi doonaa haddii la ilaaho waxa weeye aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa dibad iyo gudaha waa laga soo gurmaday Soomaalida oo dhan waa kacday aad iyo aad buu helayin masaajida dibadda dhan waa ka socota ololihii waxa u baahan tahay un gargaarka imanaya in si fiican oo transparent in loo wado oo tuulo ku jirin waxaana weeye inaynu marka masiibo dhacdo in faraa la isku fiiqan maha waa ina la midoobaaba weeye oo cod wada sameeya waxa weeye tashuush baa ka jira in la inaga haga maaha xamar iyo social media oo weliba dad inaga u dhashay oo wax matarayaala oo waxba aan tari karin oo waxba dalka ku tarin oo social media-ga bartay waa laga hadlaa oo wax caqli xun ku hadlaya inaan kuwaas inay hagaan horta maaha taasna waxay ku imanaysaa markay kala go'daan madaxda iyo shacbigu kala go'o oo waxa meesha ka faa'iidaysanaya war xumatashiilka marka waa inaan had iyo goora wada shaqaynaa oo aynu codka inaga baxaya iyo waxa socdaa midoobaan sidaa wadaan waxaan sameynna guddi baan sameynna insha allahu tacaala attaachi aan ka dhigino attaachi adkalaano dacaayadu waxay soo maraan mucaaradka marka haddii mucaaradku aanu haysan warbixintii saxeed dee kawaasana hogaaminaya walaa hadla maxaa hadla weeyaan mucaarada ma tihiin baa la leeyahay ogtahay marka si taasi meesha uga baxdo
وين وربحينتها الله سي انا يرني راه ديما كانوا سو ديما بحشا سنت ما كانوا سو ديما انا لا ور هذه لا يرا ما قاصا سيلنا هذه البوم سنت وان اذا مدينه دب دمسك يو دي علم بك تاغني لا خير خسي هو كلي هلك هو يدين مع واحد اركي كوي بض يا صح هو هو شو لو ده هو القري بض عجك لا اسلوب تاع اسلوبتي واشوف اذا غرك هذه يقرا وانا حمبليان يا تعب خيس ما واحد لين هاي من مره كل شقيه لو انت سوى نود انت هاي واحد عد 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 فرت لو في غيها ما جرتو يا عدو من فرت لو في غنا انا وفرس كو سوي غيمين ابراهيم شوكر سي بي تي في حرقيسه.